او سمعي يا نسبة قد مراد يا شعب الصومالي دي توبيا وقولي قعنت بوهاي واتاي واتاي دمان اصحابتا شرفتي كنا مدى نقام مدن تلفيشن كسومال لان قيبه سكال دون لسعودة waxaan ku suganahay magaalada London control room ka looga arimiyo televisionka qaranka halkaas oo wararkii maanta aan ku diyaarinaynay qaybti in Soomaaliland ku seenaysay laakiin runtii waxa jira iyadana marar badan oo idin ka ballan qaadnay in qaybta faaladana lagu soo bandhigo sadka wada qabtaan dawlad deegaanka Soomaalida Ethiopia oo ah wadan Soomaaliland ay xuduud aad u dheer ay leeyihiin dalka Ethiopia in ay ka socdaan isbeddel siyaasadeed oo aad u ballaaran iyo guud ahaanba mandaqada geeska Afrika een gordhowito wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland ayaa si hufan oo qoto dheer uga hadlay arrimaha kaga aadan arrinkaasi iyo sida ay Soomaaliland intaba ay u aragto oo si diblomaasiyadeysan wasiirka arrimaha dibadda uu falanqeeyay adaba uga hadlay adaba su'aalo fara badan London een Mareykanka meel wal oo ay joogaan umadda Soomaaliland iyo dadka kale ee afka Soomaaliga ku hadlaaba waxaa hadda siyaasiin fara badan ay isweydiinayaan arrinkan isbeddeladan ka socda gabi ahaanba mandaqada geeska Afrika iyo isbeddeladan siyaasadeed ee ka dhacay Itoobiya iyo guud ahaanba mandaqada geeska Afrika Soomaaliland kaalin noocee bay ku leedahay amaba ay ka ciyaari kartaa waa su'aasha ugu faraha badan ee imika ay dad badan oo siyaasadda ka faallooda arrimaha geeska Afrika ay isweydiinayaan dowladda Soomaaliland way ka hadashay si hufan oo qurux badan oo mowqifka marka dowladnimo iyo qaran ahaan ay ka taagan tahay balse falanqayntan waxa ay ku salka ay ku haysaa bal in su'aasha la isweydiiyo Soomaaliland maanta yacni isbeddelkan ka dhacay geeska Afrika maxagee bay ka geli kartaa dhinacee bay kaga qayb qaadan kartaa siyaasad noocee bay ciyaari kartaa adoo falanqaynteena waxaynu focuska ku saaraynaa inaan laba qaybood u kala qaadno iyadoo aan kasoo diyaarin doono barnaamijyo ka dhici doono dad intellectual professoro halkan aan ku wareysan doono oo ka hadlaya bal qadiyadda Soomaaliland iyo mandaqada geeska Afrika waay waagan cusub ee ka bilaabmay qaybta ay ka qaadan karaan oo wareysi dhaxalgal ah oo dad runtii aqoon siyaasadeed iyo mid maadiba leh aanu arrimaha aanu bilaabi doono haddana televishinka xaruntiisan London qaybta falanqaynta hadday bal aanu su'aasha diiradda aynu ku saarno Soomaaliland maxay qayb noocee ka ciyaari kartaa siyaasadda geeska Afrika maanta ka socota haddaba haddaynu kala qaadno laba qaybood midna waa arrinta siyaasadda dhaqaalaha ee geeska Afrika ka socota midna waxa weeyaan siyaasadda wadamada iyaga dhexdooda ka socota amaba isxurgoofaysiga amaba saaxiibtinimada ururada IGAD dhex mari kara qodobka koowaad haddaynu bilowno arrinta dhaqaalaha Soomaaliland halkee bay kaga jirtaa mandaqada geeska Afrika waqtigan xaadirka ah arrinta dhaqaale ee ka bilaabmatay saad ogtihiin dalka Ethiopia oo lagu qiyaasay inay 100 milyan kor u dhaafeen isbeddel ballaaran oo siyaasadeed ayaa ka dhacay oo ku saabsan in waddankaasi uu noqday waddan hoggaamiye dhalinyaro ah oo cusub oo dhiig cusub oo doonaya in ay markaa horumar iyo dimuqraadiyad iyo nabadgelyo ay kusoo dabaalaan gabi ahaan waddanka Ethiopia isbeddelkaasi waxa uu haddaba uu salka uu ku hayaa in dhaqaaluhuna uu kobco isbeddelka haddaba Ethiopia ka dhacay dhinaca siyaasadda ahi wuxuu saameyn uu ku yeelanayaa region koodan iyadoo ay nabadgelyadu haddii ay badato sida ay ballan qaaday dowladda cusub ee Ethiopia in ay xoogga saari doonto horumarka waddanka infrastructure-ka shaqo abuurka in qofka muwaadinka Ethiopia uu helo nolol wanaagsan oo qurux badan in nabadgelyo waarta ay ka dhacday gabi ahaanba waddanka Ethiopia in ay markaa ay sameeyaan waxa markaa imanaysa inuu dhaqaalihii baahi badan oo dhaqaale ay timaado haddaba isbeddelka baahida dhaqaalaha imanaya saad ka warqabtaan ulreri Ethiopia iyo Soomaaliland heshiis bay ku galeen inta ka berber 119 meelaha in ay dowladda Ethiopia iyo waddanka Ethiopia ay xaq u leeyihiin inay maal gashadaan marka waxaad arkaysaa ulreri siyaasadda dhinaca dhaqaalaha Soomaaliland in ayba iyadu ay number one ba ay ka ahayd haddaan dib ugu yaro noqono guud ahaan isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay geeska Afrika Soomaaliland wax lug amiya ku leedahay dad badan baa laga yaabaa inay isweydiiyaan oo isyiraahdaan yacni lug kuma leh laakiin waxaa hubaal ah in ay barta uu ka bilaabmay dagaalka dhaqaaluhu ay ahayd dekedda weyne caalamiga magaalada berbera markii ay DB World ay ku dhawaaqday in ay maal gashato halkaas waxaa ka bilaabmay dagaalkii dhaqaalaha iyo is-urursigii ugu ballaadhnaa ee ka dhaca geeska Afrika iyadoo oo markii ay dowladda Soomaaliland ay tallaabada ay qaaday in ay DB World heshiis kala gasho dekedda berbera ay bilaabmatay in markiiba ay dalka Ethiopia oo isaga la fahantiisa
uu bilaabay inuu markaa heshiisyo ballaadhan uu la galo waddanka eritrea iyo t jabuuti baa dhinac socotay. Marka already markii ay db well ay meesha soo gashay berbera ay bilaabmatay in markaa geeska africa ay ka bilaabmatay xamaasad siyaasadeed oo tartan dhaqaale aada u xoog badan oo ay muhurmood u ahayd markaa heshiiskii db well iyo dekeda berbera iyo dowladda somaliland iyo ethiopia. Marka su-aasha ah somaliland qeyb miyay ka tahay isbedelkan siyaasadeed iyo dhaqaale ee ka socda geeska africa? Haa, way ka tahay. Iyada ayaana dekeda berbera ayaana noqotay meeshay bilowday in dhaqaalaha geeska africa uu ka bilaabmo in tartan la geliyo dekedaha waaweyn ee ku yaala gobolka iyo mandaqada. Arrin siyaasadeed bay isla markaaba ay dhalisay oo dhinac siyaasadeed oo xirgof aada u weyn ka dhex abuurtay dowladaha imaaraadka iyo soomaaliya. isla markaana taasina waxaad arkaysaa iyada la fahanteeda berbera heshiiskeedu inuu stress fara badan iyo warwar fara badan iyo jahawareer fara badan uu ku riday dowladda soomaaliya, taasoo ilaa dacwadii laysla gaaray united nationka iyo goobaha fagaaraha adduunka ay dacwada ka gudbiyeen waddanka imaaraadku. Waddanka imaaraadku marka waxa uu sameeyey in uu kor u sii qaado conflictiga dhaqaale ee uu doonayo inuu gobolka uu markaa uu awood dhaqaale aada u badan uu ku yeesho. dadka siyaasadda ka faalloodana waxaabay leeyihiinba isbedelkan ethiopia ka dhacay qeyb bay ka yihiin si ay markaa xulafo aada u xoog badan ay uga helaan waddanka ethiopia, taasoo sababtay in heshiis ballaadhan dowladaha eritrea iyo ethiopia uu ku dhex maray dalka imaaraadka. dekeda berbera iyo heshiiskii db well iyo somaliland ay samaysay wuxuu sameeyey in markaa ay dalal fara badani ay soo dhex galaan arrinkaa dhaqaale ee ka bilaabmay geeska africa. marka su-aasha ah somaliland halkee bay ciyaartan kaga jirtaa? Way ku jirtaa, waxaana loo malaynayaaba in ay tahayba saldhiggii bilaabayba tartankan dekedaha iyo dhaqaalaha ee ka qarxay geeska africa. si fiican oo qurux badan baana dowladda somaliland ay ciyaartaas ay ugu guuleysatay, iyadoo dalka soomaaliya jahawareerkii uu ku dhacay uu markaa u sababay in ay iyagii imaaraadka ay meel xun ay kala gaadho, taasoo ay sababtayba in ay ka qaateen dhaqaalihii ay siin jireen dalka soomaaliya iyo magaalada muqdisho iyo la gelin jiray ay dowladda imaaraadku ay ka laalaabatay waddankaasi. maxaana sababay dagaalkii markaa ay soomaaliya gashay ee ahayd inaan dekeda berbera la maal gashan karaynin. halka iyadoo ciyaartu marayso waa tii isbedelka aadka u ballaaran uu ka dhacay waddanka ethiopia, waxaa bilaabmatay iyaduna arrin kale oo dhaqaale oo ka xoog badan tii hore. arrinta awal waxay ahayd in ay xidhxidhnayd waddanka ethiopia oo amaba elziyada iyo wax soo dejinta iyo ay ahaayeen kuwa ku kooban markaa dowladda cidda ay ogoshay. laakiin hadda ra-iisul wasaarahani waxa uu ballan qaaday inuu suuqa xorta ah uu furayo, taasina waxay noqonaysaa markaa tartanka iminka labaad ee iminka isaguna bilaabmay, isagana somaliland in ay qeyb weyn ay ka qaadan karto, sababtoo ah waxay leeyihiin shirkado fara badan oo professional ah, dhinaca telecommunicationka hadday tahay, dhinaca shidaalka hadday tahay, dhinaca dhismaha hadday tahay. marka halkaa iyadana waxaa ka bilaabmi doonta suuq hor leh oo siyaasadeed oo aada iyo aada iyo aada baaxad weyn, iyadoo already iminka lasoo sheegayaba ethiopia in ay baahi weyn ay u qabto kaalimaha shidaalada laga shubto, taasoo ay yidhaahdeen ilaa iyo waxaa loo baahan yahay ilaa 1,000 shidaalayaal oo kale in laga furo gudaha ethiopia oo weliba suuq xor ah. macnaheedu markaa waxa uu yahay arrinkii dhaqaalaha dekeda iyo kan ganacsi labadaba somaliland waxay ka qeyb qaadan kartaa qeyb aada u weyn. qodobka kale iyadana aadka u xiisaha badan waxa uu yahay wasiirka arrimaha dibaddana mar dhaweyta la weydiiyey, jabuuti iyo soomaaliya waxa ay isweydaarsadeen ereyo siyaasadeed oo aada u adag oo meelo adagna ay kala gaadheen. arrinkaasi muxuu saameyn ku yeelanayaa siyaasadda geeska africa? laba arrimood bay u badan tahay in ay dowladda soomaaliya ay xoogga ay saarayso in ay mar walba ay doonayso isbedelkan ethiopia ka dhacay iyo dowladdan cusub ee ethiopia in ay dhabarka saarto oo ay u noqoto mid markaa uga dhow waddamada geeska africa oo siyaasadeeda, maadaama ay eritrea ay heshiiyeen, soomaaliya madaxweyneheeduna uu tegay eritrea, markaa ina macnaheedu uu yahay in dowladda ethiopia ay ka dhaweysanayaan amaba ay doonayaan in ay xoog saaraan in ay aada iyo aada isbedelka ethiopia ka dhacay ay uga dhoweystaan dadka kale, iyagoo markaa ilaa waaya dariska kale iyo sida waddanka jabuuti oo cilaaqaad aada u xoog badan waddanka soomaaliya ay lahaayeen, ciidamo shisheeyena ay ciidamo aada u fara badan oo jabuutiyaan gobolka hiiraan ay kusugan yihiin iyo qeybaha kale ee gudaha dalka soomaaliya. macnaheedu markaa waxa ay tahay
dawladda Soomaaliya ayaa waxa ay samaynaysaa in ay isleedahay waxaad ciyaaraysaan siyaasad aad Itoobiya uga dhaweysanaysaan wadamada kale dariska, laakiin juqraafikal ahaan iyo dhaqaale ahaan dalalka u muhiimka Itoobiya waqtigan xaadirka ah, dabcan nabadgelyada marka la eego Soomaaliya waa u muhiim dalka Itoobiya inuu Soomaaliya xuduudda ay la leeyihiin ay deggan tahay oo ay tahay meel aan argagixiso iyo gudaha Itoobiya lagaga soo weerari karin. Laakiin danaha dhaqaale ee ka dhexeeya dalalka Jabuuti kale waxay ka xoog badan yihiin kuwa ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Macnaheedu markaa waxa weeye oo ay isugu taxallujiyaan dowladda Soomaaliya in ay tagto Itoobiya, in ay heshiisii ay la gasho juqraafikal ahaan iyo dhaqaale ahaan uma saamaxayso inay awood siyaasadeed ay ku yeeshaan xiriirka marka dalalka labada dal ee kale ay dariska la tahay Itoobiya. macnaheeduna markaa waxa uu yahay xiriirkan Jabuuti iyo Soomaaliya ee xumaaday runtii khasaare weyn bay u tahay dadka Soomaalida iyo dowladda Soomaaliya. sababta ay ugu tahayna wax kale maaha, waa marka koowaad Jabuuti waxay kursi ku leedahay United Nations-ka, waxay ku leedahay ururka IGAD, ururka Jaamacadda Carabta, waa waddan la aqoonsanyahay caalamku uu dhageysto, saldhigyo military baa ku yaalla. siyaasadoodu marka ha yaraado oo awoodda military iyo ha yaraato, laakiin awood siyaasadeed oo aada u ballaadhan bay gobolka ay ku leeyihiin. macnaheedu marka dad badan baa waxay yidhaahdeen Soomaaliland ma ka faa'iidaysan kartaa xiriirka Jabuuti iyo Soomaaliya ee xumaaday. wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland si wanaagsan oo qurux badan buu uga jawaabay, Soomaaliland marnaba iyadu waxba faa'iido uguma jirto inay dalalka geesku ay isku xumaadaan ama siyaasad xuma ay dhex marto. laakiin waxa keliya Soomaaliland uga faa'iidi kartaa amaba faa'iidada ugu jirta ay tahay laba kasoo horjeeday in ay madax bannaani Soomaaliland ay hesho marka ay kala tagaan. waxa meesha imanaysa in aan codkooda aanu isku mid marnaba aanu noqonin ama aanay isku meel aanu wada codayn karin oo siyaasadooda ay ku kala dhaqaaqayaan. falanqayntan markaa gaaban ee aanu samaynay waxa ay salka ay ku haysaa su-aasha dad badan ay isweydiinayaan: ciyaartan geeska Afrika ka bilaabatay Soomaaliland dhinaca bay kaga jirtaa? dhinaca dhaqaalaha yes way ku jirtaa, oo berbera waxay ahayd meeshii uu ka bilaabmay tartanka dhaqaale ee caalamka geeska Afrika hadda ka socda. ka siyaasadeedna dowladaha iminka waxa ka socda saad ogtiin Itoobiya oo kale isbeddel ballaaran baa ka dhacay, wuxuu ku eg yahay waddanka Itoobiya. Soomaaliland markaa decisionka ay ka qaadatay ee ah in nabadgelyada xuduudeeda ay sugto, in ay muwaadiniinta Itoobiya ee u dhashay ee gudaha Soomaaliland ku sugan nabadgelyadooda la sugo, already taas waxay muujinaysaa in ay dowladnimadii mas-uuliyaddii dowladnimo ay qaaday waa marka koowaad. qodobka kale ee isaguna aanay Soomaaliland aanay dhinaca siyaasadda aanay waqtigan xaadirka ah aanay dalalka geeska Afrika aanay u kala jiidanayn waxaa ka mid a maadaama ay waxyaabaha iminka dhacaya ay ku eg yihiin oo keliya waddanka Itoobiya, isbeddelkuna uu ka socdo waddanka Itoobiya, in markaa dowladda Soomaaliland ay ixtiraamto isla markaana ay soo dhaweyso, sababtoo ah iminka dowladda Itoobiya cusub waxa ay hadalkeeda u badan waa in la ilaaliyo xuquuqal insaanka, waa in dimuqraadiyad lasoo saaro, waa in shacabka ku nool degaanada kala duwani ay helaan nolol wanaagsan oo dhaqaale oo fiican. marka saddexdaa qodob midna dagaal kuma jiro. macnaheedu waxay tahay dowlad nabadgelyo oo horumar doonaysa ayaa ka dhalatay dalka Itoobiya. macnaheeduna markaa waxa uu yahay in ay Soomaaliland u tahay fursadii ugu weynay taariikh abid ee ay dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda ay ku kobcin lahayd, sababtoo ah marka uu waddanka dariskaagu uu horumar gaaro oo infrastructure-kii la dhisayo dalabkii baa badanaya. macnaheedu taasi fursad cadiima bay u tahay. qodobka kale Soomaaliland ay aada iyo aada u xiiseynaysa ee sharafta oo amaanta waxay tahay in dimuqraadiyad dalkii ugu weynaa Itoobiya uu maanta uu carabka ugu dhuftay. dimuqraadiyadna waxay ka bilaabantay geeska Afrika, waa dalkan Soomaaliland. macnaheedu markaa waxa weye iyo human rights-ka iyo waxaan iminka dowladda federaalka Itoobiya iminka ay bilaabayso oo dhammi waa wax ureri ka bilaabmay gudaha Soomaaliland, waana sharafba u tahay dalka Soomaaliland oo aada arkayso in siyaasaddii iyo horumarkii iyo nabadgelyadii ay bilaabeen in aad moodo iminka inay faafayso dalal fara badan ay kaga dayanayaan. waa waddan aan la aqoonsanayn, laakiin waxaad arkaysaa saameynta uu ku leeyahay dalalka geeska Afrika. qodobka kale aadka u xiisaha badan ee dad badani ay aada iyo aadka ugu riyaaqsan yihiin waxa ay tahay nidaamka dowladnimo ee maanta Soomaaliland ka dhisanay waa nidaam ay shacabku ay soo doorteen. haddii Soomaaliland ay ahaan lahayd dowladaha derisku ay saameyn weyn ay ku leeyihiin nidaamka dhismaha dowladnimo ee Soomaaliland, maanta waxaa ku dhici lahayd Soomaaliland oo kale khalkhal siyaasadeed oo aada u weyn, sababtoo ah marka xulafadaada qaar ay meesha ka baxaan ama dowladda cidda taageersana ay meesha ay ka baxdo waxay imanaysaa marka faakun baa imanaya. laakiin in ay Soomaaliland shacabkeedu
ay dowladnimadooda ay samaystaan ee aanay jirin faragelin kaga timid dibadda amaba wadamada dariska aanay dowladda Soomaaliland aanay qayb ku lahayn dhisidkeedu waxay faa'iido u tahay nidaamka dimuqraadiyadda iyo xisbiyada faraha badan oo ah midda maanta Soomaaliland ay ku caanamaashay. Macnaheeduna waxa uu yahay dowladnimada iyo xagga siyaasadda maanta mandaqada Geeska Afrika arrin xasaasi u maraya. wax kastaa ka dhici kara saad ogtihiin kilinkii shanaad waad ogeydna wixii ka dhacay lama saadaalin karo maadaama ay Soomaaliland markaa waxa ay kaga qayb qaadan kartaa horumarkan socda in ay siyaasadeeda arrimaha gudaha ee aadka u wanaagsan ay sii xoojiso nabadgelyada ay sii xoojiso ogaatana dowladdeedu inay ka timid dowlad shacabka Soomaaliland ay doorteen ah macnaheeduna waxa uu yahay wuxuun baa sarfayfali kara oo jiri kara dowladnimadeeduna ay tahay wax la hubo oo dhab ah dowladda ay shacabka soo doorteen taas ayaa maanta waxay moodaa in Geeska Afrika ay hadda ka bilaabmayso in shacabka ay awooddoodii loo soo celiyo inay shacabku wax dooran karaan guud ahaan markaa falanqaynteennan waxa ay noqonaysaa mid sii socon doonta waxay kala qayb qaadan doonaa in professoro waxay kala qayb qaadan doonaa dad aqoonyahanno ah oo arrimaha Geeska Afrika aad ugu takhasusay waxaana kusoo gabagabeynaynaa warbixinteennan su-aashii ahayd Soomaaliland qayb miyay ka tahay isbeddelkan Geeska Afrika ka socda haa dhinaca dhaqaalaha oo waxay ka bilaabantay berbera iyo heshiisyadii DP World waanay sii socotaa waxa ay kale kaga qayb qaadatay wax la yiraahdo aamusnaan diblomaasiyadeed wa ilaa iyo hadda isbedelada socda waxa ay ku qaabishay weji farxad leh oo qurux badan taasna macnaheedu waxa uu yahay in ay xasiloonidii iyo deganaashihii Soomaaliland maanta uu maraya meesha ugu sarreysa taariikh abid dhaqaalana waxa iman doonta iminka kirinku marka uu kala dego ee ay dowladda federaalku ay dejiso in ay markaa dowladda Ethiopia sidii ay ballan qaaday inuu bilaabmi doono isbeddel dhaqaale oo aada u badan mid unbaa laakiin khatarteeda leh oo aan la saadaalin karin sida aan awalba loogu fashilmay in loo saadaalin waayo isbeddel inuu ka dhici kara noocan oo kale Ethiopia in heshiis ballaaran uu dhex mari karo Ethiopia Eritrea in Soomaaliya iyo Djibouti ay isku xurguf siyaasadeed ay dhex mari karto sida aan dadka aqoonyahanada dadka ku takhasusay arrimaha Geeska Afrika cid saadaalisay ma jirto gobolkana wax badan ayaa ka dhici kara oo aan la saadaalin karin laakiin ilaa iyo hadda anagu focuska waxaanu saaraynaa Soomaaliland waxa ay ka qaadatay kaalin aad iyo aad diblomaasiyadooda aada u sarreysa wuxuun baana muhiima nabadgelyada iyo horumarka dalka in ay Soomaaliland ay halkaa ay kasii wado islamarkaana ay xuduudeeda ilaaliso la ilaaliyana sidii wasiirka arrimaha dibadda u ballan qaaday muwaadiniinta Itoobiyaanka ah ee ku dhaqan wadanka Soomaaliland oo aanay noqon dagaalka sida hadda dad badan ay jecel yihiin loo ekeysiiyo dagaal ka dhex qarxay qoomiyadaha Soomaalida iyo oromada oo kale taasoo ay Soomaaliland ay dhinac isaga leexisay falanqaynteenna way sii socon doontaa oo dalmaro idin leh mogaanina hana ka maqnaanina.